Edgar Garka Full Fail Foundation iyo waliba degbeesay darsaday qoysaska aragan la inay ka sugan dowladka magaalada Baydhabo Ahmed Ibrahim Boole iyo warbixintu ninku diyaari kelinkii hore ee geek iyo waliba hay'adda Full Fail Foundation degbeesay darsaday kaamka alaamin oo kumida kaamtada ka taalan dowladka magaalada Baydhabo kaamkaas oo ay ku noolaan dadka dhalinyarada iyo waliba dad aan iska jiraan dad fayd iyo waliba dad aan dhalinyarada iyadoona kaamkaas oo ay hadda ku sugnayeen dad eedan fara badan haana soo qosho kooyeen dowladka magaalada Baydhabo iyo waliba deegaanada hoos ee magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay hay'adda Full Fail Foundation iyo waliba degbeesay iyo geekka wakiil ku hayo waan waday madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Faisal Laa Hussein in korriinta madadaal dul dhiib kureed ee waliba meelaysay ku hadalay gudoomiye kaamka Al-Aamin gudoomiye Saciid Usmaan Gaabo waliba nus mahad bilir Milan ku jeedey dadkii oo han dhiibeen deeqdu maama arday asli arday maad santa geek arday oo galan hani deer sidi oo maama asli arday eed eed oo fool fayl ah arday geek eed eed hin dhalayaasha oo kaamka heeyada fool fayl kaamka hin dhalayaasha Al-Aamin oo geek arday beesan in ka deeqdi yaraadeen badanaadeen walba neen hada eed eed galantaan in deer sidi oo dalkii dibidda arday walaalahan oo ruugan lankii hanna booqday arday geek walhaadni geysi maad sinya eed eed aan maad sinya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat saaso kale waliba gabgabadii meel ku hadalay madaga heeyada Fulfayl bartamaha ee koonfurta Soomaaliya ee wariye Faisal Laa Hussein usoona saaso kale us baaqan diri bulshooyin meel walba roogan antu gargaar degdeg ah la tiraan bulshadan qayb oo shalka deesan oo ka noolan dowladka magaalada Baydhabo kaamka alaamin oo ka noolan dadka dhalinyarada ee gudoomiyaha anama Baydhabo Saciid Usmaan Gaabo nan hin dhole oo ata taleefan darsado koro ma sha Allah dadkii baasay oo yaraadeen badanaadeen geesi ilaahay maadashayda Fulfayl Foundation ee yebaasno wa darsadi bayba nitay maama dheero asli maxamed asli argahayta ee dadkii masaakiinta waa dib ku deesni marka film laakiin dadku ma daagna baasado waan yeerta baasada ee boo ummato muslimiin Soomaaliyeed meelo biro me bank baqane inta walaan joogan gargaaran adka me bahil roobada la ka jara qaar baa ma haysadan qaar baa bajara ta wala ka jeefadan haysan naga me bajare xale walaan karsan naga hilaato walaan karsan me banan baa ummato muslimiinta inta walaan joogan gargaaran adku mu dad hin doole oo maalintii magaalada magala koro ma shaqaysada koran magaalada haddiina ka wax weydiisa ar lahayn bajaj baa dhaw koorta magaalada bajaj baa ka boota ee ummato muslimiinta meelo biro me ku wasaane intii iyo ku dan qadan walaan jawaan la hariiray ee de Full Fail si masaakiinta dan yar teelan dirsi eedana ma sintiin kelinkii hore ee geek iyo waliba hay'adda Full Fail Foundation degbeesay dirsiday kaamka alaamin oo kumida kaamtada ka taalan dowladka magaalada Baydhabo kaamkaas oo ay ku noolaan dadka dhalinyarada iyo waliba dad aan iska jiraan dad fayd iyo waliba dad dhalinyarada iyadoona kaamkaas oo ay hadda ku sugnayeen dad eedan fara badan haana soo qosho kooyeen dowladka magaalada Baydhabo iyo waliba deegaanada hoos ee magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay Ahmed Ibrahim Boole telefishanka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya Baydhabo.